wanaagsan kusoo dhawaada barnaamijkan xogaa dowladda ee kusoo gudbinno warbixinada diblomaasiyadda ee caalamka degel kasta. Warbixinada ugu waaweyn ee aan idiin soo gudbin doono maanta waxaa ka mid noqon doona dalka Itoobiya oo maanta ku dhawaaqday warkii ugu weynaa oo la filayna heshiiskii ee hordhaca ay wada gaadheen Somalilan iyo ka bixitaankiisa. Madaxweynaha hore maxamed cabdullaahi farmaajo oo booqanaya deegaanada khaatuma ee Soolsanaag iyo Cayn. Wararkii ugu dambeeyay khilaafkii sii xoogaysanaya ee la xidhiidha dastuurka oo gaadhay meeshii ugu sarraysay. Siyaasiyiin badan oo digniino kala duwan ka soo saaray kusii socoshada ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qorshihiisa ee la xidhiidha dastuurka oo laga degayo halistiisa iyo warar kale oo muhiima u diyaar garooba. Itoobiya waxaa ka soo baxay warlan filana oo la xidhiidha qaybta ugu muhiimsanayd ee heshiiskii ay wada gaadheen Itoobiya iyo Soomaaliland ee la xidhiidha badda, aqoonsiga, iyo sidoo kale in qayb ka mid ah saamiga shirkadda diyaaradaha ee Ethiopia Airlines ay Soomaaliland qayb ka hesho. Shirkadda diyaaradaha ee Ethiopia iyo meesha ka saartay inuu jiro wax heshiisa oo ay ka gaadheen Ethiopia iyo Soomaaliland in saami laga siiyo diyaaradda Ethiopian Airlines Soomaaliland, wuxuuna noqonayaa qaybtii labaad ee heshiiska hordhaca ee wada gaadheen Ethiopia iyo Soomaaliland oo la soo bandhigay in Ethiopia ay si hoos meesha uga saartay. Sida wariyey wargeyska Ethiopia Report, waxaa la ogaaday inaysan jirin wax qorshayaala ama sidoo kale awaamir oo dowladda Ethiopia ay doonayso in saami qaybta shirkadda diyaaradaha Ethiopia Airlines ay ku siiso Soomaaliland. Warbixinta uu qoray wargeyska Ethiopia Report oo soo xigtay saraakiisha ugu sarreeya ee shirkadda diyaaradaha Ethiopia Airlines ayaa u dhignaa sida tan hortiina ka muuqata. Turjumaadeedana waxaa lagu sheegay waxaa la ogaaday inaysan jirin wax qorsha oo dowladda Ethiopia ah oo ku saabsan in saami laga siiyo shirkadda diyaaradaha ee Ethiopia Airlines Soomaaliland, iyo sidoo kale aysan Ethiopia ku wargelin shirkaddaasi wax qorshayaal oo uga degsan arrintani. Inkastoo si rasmi ah dadweynaha aan loola wadaagin waxa heshiiska is-afkaradka uu ka kooban yahay saddexda qodob ee ugu muhiimsanaa waxaa ka mid ahaa in Ethiopia ay marin badeed hesho garaansi lig military iyo tigaad ganacsi, halka dhinaca kale Soomaaliland ay helaysay saami ka mid ah shirkadda diyaaradaha ee Ethiopian Airlines, iyo sidoo kale in Ethiopia ay aqoonsanayso Soomaaliland. Waxaana durba la sheegay in labada qodob ee kala aqoonsiga iyo sidoo kale saamiga ee shirkadda diyaaradaha ee Ethiopia Airlines Ethiopia meesha ka saartay. Wargeysku wuxuu wareysi la yeeshay saraakiisha ugu sarreeya ee shirkadda diyaaradaha Ethiopia Airlines oo meesha ka saaray guud ahaan inuu jiro wax qorsha ee Ethiopia ay doonayso inay ugu socoto in Soomaaliland ay saami ka hesho shirkadda ugu weyn ee diyaaradaha. Haddii la go'aamiyo mustaqbalka waan arki doonaa, laakiin hadda ma jiraan wax qorshayaala oo arrintani ah. Ilaa haddana ma jiro wax amara oo dowladdu ay siisay shirkadda, ayuu yidhi maamulaha guud ee shirkadda diyaaradda ee Ethiopia Airlines. Wargeyska Ethiopia Report ayaa sheegay inuu la xidhiidhay maamulaha guud ee shirkadda diyaaradaha ee Ethiopia Airlines Musfin Tazza, wuxuuna raaciyay inay ka codsadeen shirkadda diyaaradaha inay u xaqiijiso haddii ay jiraan cilmi baarisyo lagu sameeyey ama inta ay la'eg tahay qarashka ee shirkadda diyaaradahaasi ee Ethiopia ee Soomaaliland ay heli doonto, balse maamulaha guud ayaa sheegay inaysan jirin wax dhaqdhaqaaqa oo arrintan laga sameeyey ama sidoo kale inaysan u muuqan in ra-iisul wasaare Ethiopia uu doonayo in arrintan uu fuliyo. Haddii heshiiska uu ku jiro wax la xidhiidha shirkadda diyaaradaha ee Ethiopia, waxaa muhiim noqon lahayd in shirkadda lagu wargeliyo iyo sidoo kale in la sameeyo tallaabooyin, laakiin ilaa haddana uma muuqato suurtagalnimada wax caddaynaya arrintan, ayuu sidoo kale sheegay maamulaha guud ee shirkadda diyaaradaha ee Ethiopia Airlines. Maalmihii la soo dhaafay waxay si weyn loo baahiyay in Ethiopia ay dib ugu laabatay arrinta la xidhiidha aqoonsiga ee Soomaaliland kadib markii ay dhaleecayn kala kulantay qaar badan oo ka mid ah wadamada caalamka. Waxaa marmar ka dambeysay sii xoogaysanaysa arrinta la xidhiidha dastuurka Soomaaliya ee dowladda Soomaaliya ay doonayso inay meel mariso. Magaalada Garowe ee caasimadda Puntland waxaa ka socda shirar kala duwan oo isugu tageen qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka oo hoggaaminayaan madaxweynayaashii hore maxamed cabdullaahi farmaajo iyo sheekh shariif sheekh axmed. madaxweynayaashii hore ee dalka sheekh shariif sheekh axmed iyo maxamed cabdullaahi farmaajo oo ka ambaqaadaya doorka ee kaga aadan xoojinta midnimada wadajirka iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliyeed ayaa kulamo wada tasha kula qaatay magaalada Garowe, siday sheegeen madaxweynaha Puntland Siid Cabdullaahi Deney inta u dhexaysay 12 Maarso ilaa 23 Maarso. Labada madaxweyne hore waxay sheegeen inay ka walaacsan yihiin saameynta khilaafka arrimaha dastuurka, xaaladda amniga ee dalka, iyo khasaaraha ka dhashay weerarada ee cadowga ay ku beegsanayaan ciidamada amniga, iyo durfaha halista ku ah
جريتانك يمد مدى قرق الصوماليات وعن اي سوسارين اور قضب اي جيدينين دولة فدرالك الصومالية وحاكمدها ان مدحد اي بقاديين تدالة نفر المدى اعيد مدى حوك الصوماليات اي كدنك ارقك حسادة يوغ الشعب اي قرق الصوماليات وكتعسيي امان هليييادة اي كل انتي ورد الدفاع عدالك بدعناشو رئيس دوك العرب كادكي يددالك مدد السعودي اللي قب حين يدبرسك عيد مدى حوك الصوماليات وعن الدولة فدرالك الصومالية اي قب باقين ان يدبكو صلابتو لبعد اسماع عيد مدى يدب حرينتا يدل لما يستريو عيد مدى قلبك السيدا قرشاها يسيدوك لا ساندها اي باهين سيو حريان دالك بدعناشو رئيس شخشيرف شق احمد يمحا عبدالله فرماجو وعيلو داقين بدعنا بدلان نتيجة اي عقبضها اي وانوانتا اي كان احودين دولة فدرالك الصومالية يسيدو كلا بدلان لبدي مدحونا هورا اي شيء اني كحوهين ان مدحونا جمهورية فدرالك الصومالية حزي شيخ محمود وكعقة شيدا يو بلانتي سيكو سلاي سنايد اسو سودوينتا اي لبدا دنع تاسو مركي هورا ارقاهان ومدحونا شورا وقعد صدي اني تقان قروة كان شقيان حال دخلاف كود حي بدلان اي دولة فدرالك labada madaxweyne hore ayaa sidoo kale sheegay in ay si wadi doonaan dadaalkooda ku aadan isoo dhaweynta wada jirka iyo midnimada shacabka Soomaaliyeed waxayna soo jeediyeen qabsoomidda shir wada tashi oo ku aadan xaaladda adag iyo durfaa khatarta ah ee ku xiran midnimada iyo qaranka Soomaaliyeed madaxdu waxay sidoo kale isku afkarteen in la sameeyo guddi qabanqaabada shirweyn wada tashi ah oo ka shaqeeya farsamada iyo qabsoomidda shirka waxay sidoo kale ku celiyeen mowqifka adag ee ka taagan yihiin qorshahan saxda ahayn ee lagu bedelayo tusuurka dalka kaas oo sidoo kale halis gelinaya dowladnimada iyo midnimada dadka Soomaaliyeed madaxdu waxay fariin u direen gudoonka iyo xubnaha labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyagoo kula dardaarmay inay ka fogaadaan wax kasta oo kala qaybinaya midnimada iyo wada jirka shacabka Soomaaliyeed inay ka joogsadaan hanaanka aan waafaqsanayn sharciga ee lagu bedelayo dastuurka dalka madaxdu waxay uga digayaan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya inuusan ku sii socon dhabaaqarta jeexda siyaasinta kale ee sida adag uga hadlay wax bedelka dastuurka oo kor yimid maxkamada Cumar Cabdishaad Cali Sharmaanke kaas oo si adag u noqday wax bedelka dastuurka ra'iisul wasaare hore ee go'aantii wuxuu dhaliilay sida dawladda federaalka oo hoggaaminaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay wado arrinta dastuurka isaga uga digay cawaaq xumada ka dhalan karta wax bedelka uu rabo madaxweynaha dastuurka dawladda federaalka ee Soomaaliya waxay dabada ka riixaysaa dastuur cusub iyadoo og in uu ka maqan yahay guud ahaan in dadka iskale lagu wada qanciyo ayuu ra'iisul wasaare hore qoraal soo dhigay bogkiisa ee AX wuxuu tilmaamay in ficilada madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan soo saarista dastuur cusub waan heshiis lagu ahayn albaabka u furayso faragelinta baasha caalamka sida hadalka u dhigay sidoo kale wuxuu sheegay in codka baarlamaanka uusan xal u noqon karin xaaladda Soomaaliya isagoo uga digay qalalaasa siyaasadeed baarlamaanka kabi tumnaad oo cadaadi saaran yahay ayaa laga yaabaa inuu meel mariyo nooc cusub oo dastuur oo la soo jeediyey laakiin ma aha mid ku dhisan wada tashi qaran natiijadaas oo kale waxay horseedi kartaa qalalaase siyaasadeed oo albaabka u furi kara faragelinta caalamka iyo sidoo kale yidhi Cumar Cabdirashiid xilba Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid ah siyaasiyiinta kasoo horjeeda qorshaha ee madaxweynaha Soomaaliya ee abuurtaanka dastuurka cusub ayaa ka digay halista aan lagu baraarugsanayn ee ka dhalan karta arrintani Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in xalku uu ku dambeyn doono in dhufaysyo laga qato Muqdisho si la mid ah xilligii madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee lagu diiday qorshihiisii ee baarlamaanku ay meel mariyeen doorashooyinka haddii guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya wax kasta ansixiyo oo tixgelin waayo dastuurka iyo xeer hoosaadka golaha iyo habraaca ansixinta dastuurka madaxweynaha masaajidka uu ka goodinayo oo la diido in maxkamadda dastuuriga la dhiso shacabkiina aysan tala kulahayn soo masiir kuma noqonayo mareenaayo iyo halkii uu madaxweynuhu kasoo jabhadeeyey ayuu dhexlaban Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu sidoo kale sheegay in xilligani aan looga fadhin Xasan Sheekh Maxamuud inuu bedelo wixii heshiiska lagu ahaa balse laga rabay in la qabyatiro dastuurka waxaa ka dhimana lagu dhammaystiro Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sidoo kale sheegay madaxweynaha Senegal ayaa 5 Febraayo ee sanadkani baarlamaanka dalkiisa wuxuu ansixiyey in doorashada madaxtinimada oo la qaban lahaa 15 Febraayo dib loo dhigayo laakiin mucaaradka iyo xildhibaanka ka tirsan baarlamaanka ayaa dacwad ka dhana go'aankaasi u gudbiyay maxkamadda dastuuriga ee dalka Senegal waxayna go'aamisay inaan dib loo dhigi karin doorashada iyadoo amartay in la qabto 24 bisha Maarso
sidoo kale 31 Maarso 2022 maxkamadda sare ee Kenya ayaa diiday in madaxweynaha hore ee dalkaas Uhuru Kenyatta isku dayo in dastuurka la beddelo. Maxkamadda iyo go'aankaasi diiday iyadoo sababaysay in madaxweynaha Kenya uu horboday wax beddelka dastuurka. Waxaa halkaa ka cadmiimada ay leedahay maxkamadda dastuurka laanteeda fulinta ee madaxa bannaan iyo in la kala saaro dastuurka iyo danaha shaqsiga ah ay sidoo kale yidhi siyaasigu sababtoo ah madaxweynuhu waa ilaaliyaha ee dastuurka iyo marjaca ay ku soo dhammaan lahayd ay sidoo kale yidhi siyaasigu. Madaxweynihii hore farmaajo ayaa sheegay in safarkiisa deganada ee Sool Sanaag iyo Cayn uu kala hadlay madaxweynaha Khaatuma Cabdiqaadir Fardhiya, isla markaantaasna halkaas u booqan doono Rabadaanta kadib. Aniga iyo madaxweynaha Khaatuma waxaan ka wada hadalnay, waan isku sheegnay inay qorxoon tahay inaan dib u soo noqdo. Waxaan ka bilaabaynaa magaalada Laascaanood, Buuhoodle, Gumeys, Carooley iyo meelaha kale ee suurtagalka deegaanadaasi safarkayga oo dadka aan kula kulmayno, iyo sidoo kale yidhi madaxweynihii hore maxaa Cabdullaahi Farmaajo. Waxaan rajaynaynaa in sida ugu dhaqsaha badanee aan ugu soo noqdo Puntland, kadibna aan socdaalkaasi ku bixiyo Khaatuma haddii alla yidhaahdo ayuu raaciyo madaxweynihii hore maxaa Cabdullaahi Farmaajo. Warbixinadana kooban waa naga intaa. Inta xulwaha kale diisoo gudbi doono, isma dhaafno.